iyadoo ay xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ay saaka ku dhawaaqeen go'aanka kama dambaysta ah ee muddo kordhinta. Xildhibaanada aqalka baarlamaanka Soomaaliland isla markaasina ay si rasmi ah u shaaciyeen waqtiga ay qabsoomayso doorashada golaha wakiilada Soomaaliland oo ku eeg dhammaadka sanadkan bisha 12-aad ayaa waxa magaalada Burco aanu kula kulannay Maxamuud Maxamed Dirir Sambul oo ka mid ah murashaxiinta leh hanka aqalka golaha baarlamaanka Soomaaliland waxaana uu ka hadlay sida uu arko arintaasi. Hadalno ka mid tahay hankan inay tagaan aqalka golaha baarlamaanka Soomaaliland. Barsad u arkaysan muddadan dambe lagu daray iyadoo horena la soo kordhiyey sida idinka darin noociyaha ayay la muuqataa arintaas? Baashaad weydiisay horta ugu horeyn muddo kordhintan golaha wakiilada la sameeyey waan soo dhaweynana kama sharaxinahan. Sababtoo ah waxaan u soo dhaweynaynaa wax walba waxa habboon in maslaxadda qaranka laga horreysiiyo. Waxaan ognahay in doorashadan golaha wakiiladu ay muddo badan dib u dhacday sabab badan oo jira awgood. Iminka waxaan ognahay sababo amni iyo sababo farsamo labadaba inay u qabsoomi waday doorashadu. Marka qaran ahaan inagoo isku duuban aynu door bidnay in dib loo dhigo mar labaad aad iyo aad baan soo dhaweynana. Heesta kale murashax Maxamuud Maxamed Dirire waxa uu sababta dib u dhaca doorashadaasi ku eedeeyay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ognahay xisbigan Wadani ama gudoomiyaha golaha wakiilada ex gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cirro inuu golaha hor fadhiyey 12 sannadood. 12-kaas sannadood uu hor fadhiyey awood darro awgeed inay soo diyaarin kari waayeen xeerkii xildhibaanada ka dambeeya ama golaha wakiilada ka dambeeya lagu soo dooranayay. Intaana annagu aanu arkano ama dadka sida positifka u fikiraya inuu Cabdiraxmaan caqabad ku ahaa. Markii labaad ee xaggan u wareegay, markii labaadna xisbi mucaarad ayuu hoggaan ka noqday. Iminkana waxaanu arkanaa xisbiga Wadani saacad walba uu hadlayo inuu ku celcelinayo kumishka la beddelo. Haddaynu hoos u yar dhuganno ama hoos u eegno ujeeddada ku dhex jirta ama aragtida ay reer Wadani kaleeyihin, keliya waxay xambaarsan tahay waan ognahay komishinkani hal doorasho qabtay. Halkaa doorasho waa doorashada madaxtooyada ee xukuumaddan iminka jirta ay ku dhisan tahay. Xisbiga Wadani ilaa maanta ilaa maalintii wuxuu soo celcelinayaa hal la beddelo. Waxaynu arkanaa inuu caalamka uu madmadow u fahansiinayo inuu leeyahay doorashadii inuu madmadow u fahansiinayo doorashadii madaxtooyada ee xukuumadda iminka jirta ay ku soo baxday. Markuu iminka leeyahay soo beddela waa waxa wixii horena kuma kalsoonin, waxa dambe ay soo saarayna kuma kalsoonin. Marka waxaanu leenaa inaa saamajidiyo sanqartirasho kala da Wadani iyo ubadda reer Soomaaliland way ku aragtaa. Labadan xisbi ee isku raacay mabdi'ii qaranka mideynayay ee aynu ka fursan weynayna iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar walbana dee murashaxiintu cidda qaranka u danaynaysaa way arkasaadee. Marka mar walba annaguna maslaxadeeda iyo deegaanada aan kasoo jeedno iyo halka aanu budhigahayaga ka dhiganano waa halka qaranka u danaynaysa. Farsamooyin ama maxaan ku dhahdaa dib u dhacyo farsamo xagga xukuumadda ama hadan xagga maxkamishka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aan sheegay taliftigoodu maana qayb ka ahayn inay doorashadu dib u dhaco. Horta mar walba way jirayaan dib u dhacyo. Dib u dhacyadana inta u badan de waxaa keenaya waxaana qaran curdina oo dawan kaca ku fana. Laakiin maslaxadda guud iyo qaranku wuxuu isla garto cidda baal marta ciddaasaa dee toosh ku qabanaya. Dhammaantii reer Soomaaliland inagoo isku duuban waxay leena soo baydha maslaxadda qaranka soo baydha. Guud ahaan ba arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo noqnoqotay muddo kordhinta loo sameynayo golaha aqalka baarlamaanka Soomaaliland. Maxamed Mataan Gabalaax, Aerial TV, Burco.